gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Cadiid Ibraahin oo ay weheliyeen ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan ganacsatada iyo waliba shacabweynaha ku dhaqan Somaliland, isagoo gudoomiyuhu ka hadlay xaaladda ganacsi iyo waliba xanuunka loo yaqaano coronavirus oo muddo 4 toddobaad ah xukuumadda Somaliland goobo badan u hakisay. Haddaba gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo arrimahaasi faahfaahinaya waa kan: inaanu idinka warbixinno haddii aanu nahay rugtii ganacsiga iyo baacmushtarkii waaweynaa ee keenayay agabkii daruuriga ahaa xaaladda maanta marxaladda dalku u maraayo iyo waxa inoo yaalla inaanu idinka warbixinno. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Cali oo ah Omar Company, Cali Ibraahim Ciise oo Cali Waraabo loo yaqaano oo isaguna u gaar ah inuu keeno shidaalka ragga kamarida waaweyn keena ah. Halkana Aadan baa fadhiya oo isaguna ah xoghayaha ururka dawooyinka keena. Marka saddexdii ugu weynaa baahiyaha loo qabay weeye, raashinku wuxuu u qaybsamaa soo dejiyeyaal iyo qaybiyeyaal oo loo yaqaano distributors iyo retailerska dukaamada ku siibiya. Dhammaan ganacsatada wax keenta ee waaweyn ee soo dejisa raashinka oo uu ka mid yahay Omar Company, Indhadeere Company, Al-Ikhwa, Salaama Group, Sabo Wanaag, Horyaal Al-Huda, Muumin Group, Al-Nuur iyo Somali Trading. Intaasiba oo qaarkoodii nala fadhiyaan waxa ay og yihiin oo ay ballan qaadeen wax raashina oo waddanka ka go'aya inaanu haba yaraati jirin oo uu inoo buuxo oo uu kaydin loo yahay. Waxaa kaloo ay og yihiin inuu inoo soo socdo oo aanu muxuu ahaa taa hore oo aan kaa madhana tii kale la kusoo gaadhsa oo halkaa wax raashina oo dalka laga warwaraya inuu ka go'o aanu jirin. Kaasi waa dhinaca raashinka. Dhinaca dawooyinka, dawooyinkiina waa inoo buuxaan, wixii hore inoo oli jirina waa inoo yaalaan. Waxaanu nagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah ee ay ka mid yihiin nadiifiyayaasha gacmaha lagu nadiifiyo oo ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhiyo maaska loo yaqaan, intaasina way inoo taallaa. Inta soo socota ee inoo imanaysana xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo, wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka. Taana way inoo taallaa. Waxaa inoo raaca shidaalka, dhammaan haamihii shidaalku waa inoo buuxaan. Markay inoo buuxsameen haamihii shidaalka ee xukuumaddu, kuwii private-ka ahaa ee u dahabshiil lahaana waa inoo buuxaan. Maraakiibtii kalena waa soo socdaan. Shidaalkaana wax warwari isaga kama jiro. Waxaanu haddaba ka waramaynaa qodobka koowaad ee ah raashinka. Dadka iminka xalayto aada moodaysay Ramadaanta ee kuyuuga ku jira buuqa waxaa abuuray dadweynaha 1, miidiyaha warka duubay 2, iyo dadka wax la iibsada ee wasaaca raashinka qaybiya maaha soo dejiyaashii. Wax sixira oo ay soo dejiyaashii kordhiyay ma jiro. Cidda wax kordhisay ee ah sida la sheegayo dadkii qaybiyaha ama tukaamada ahaa, dowladdu iyada u xil saaran sixir bararka in ay wax ka qabato, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Ciddii $1 iyo wax ka badan iyo wax ka yartoole ku kordhisa sixirkii wuxuu marayahay waa dambiilayaal weeye. Waxaanu faraynaa inay ummadooda u turaan xukuumaddana ka mas-uula inay sixir bararka wax ka qabato wana xil saaran, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Waxaa laakiin xukuumadda oran may soo deedada ku yuuha gelin oo waxa iibsanina. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.